بسم الله الحمد لله صلاة وسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركو هوري وحان هلكن وهم بيين يا حفلة ولاكسن قروح ذا بدن شرفت بدن على مسارك بلداتية نليرة قويانك بلوين تا سوچرينك علي سلام رأي صوحنين بلداتي محمد بلداتي اسماعيل بلداتي حاج عبد الله waxaan ku leenahay beeldaaje ku soo dhawow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ee maanta halkan ku dhan inta hadaan ka gudbo hadalka waa soo koobaya waayo hadalka waxa la hadii lagaaga horeeyo oo ragga kaaga horeeyay aftaan u badan yihiin oo intii adigu aad oran lahayd iyagu ay yiraahdeen waa intii hore la yiri way madaxda dawladda Puntland ee madaxweynuhu ugu horeeyo iyagana waa u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha gobolka bari hadday dhaqan tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday saxaafo tahay iyo hadday guddiga qabanqaabada tahay dhammaantiina marnaba waxaan idinku salaamayaa mar saddexaad salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu hadalka waa soo koobaya beeldaajiya waxaan leeyahay beeldaajiye sidii ragga horeba sheegeen xilkani xil sahlan ma aha xil culus weeye beeshu waa ku soo xushay anana waa kula qaadanay waxaan se kugula dardaarmayaa saddex arrimood baa sidii horeba loo sheegay guddoonka dhaqannimo ee saldanadeed kaa qaada saddexda waxa weeye waa kugula dardaarmayaa saddexna waa kugula talinaya saddex waan kugula dardaarmayaayo waxa weeye gacan guran sidii la sheegay iyo guddoon jabicsan iyo gar eexo saddexdaasi waxay kaa qaadaan hoggaanka dhaqanka kaa qaadayaan waad iska ilaalinaysaa gacantaadu yoo gubnaan weyna gacantaadu sidaa ahaataa guddoonkaagu waa inuu adkaadaa oo meeshii aad guddoonka aad ku qaadatay waa in aan waxa weeye aad ku fulisaa gar eexana waynaad iska ilaalisaayo waxa weeye waynaad garta waxa weeye rag u samaysataa shuuraa oo marka hore waxa weeye iyaga aad iskaga dhigtaa kabacdina waxa weeye adigoo og meesha aad ka goynayso kabacdina gartaas eexa aad ku noqdaa saddexna waxa weeye waa kugula talinayaa arkayo adigaa leh iliyo loo noqon maayo aan wax leema yidhaahdo saddexdaana waxa weeye waa kaala talinaya waxa weeye arkiyo anigoo loyaa noqono wixii beesha soo dhex mara ee beeshu ay leedahay inaadan oran war aniga waxaa iska leh oo war aniga arkayo iskale inaad iska ilaaliso iliyo loo noqon maayona aadan orano waxa weeye aad warwa waxa alaa go-aan ku gaadhay tala ka qaadan maayo waa sidaa weeye aan wax leema yidhaahdo waa lagu horanayaa dulqaad baa lagaa doonayaa samir baa lagaa doonayaa waxa weeye waa inaad dulqaad yeelataa waxa weeye maanta dadkan aad xilka u qabanaysaa waa dadkaa soomaaliyeed ee meel walba jooga ee waxa weeye hawshooda iyo dhibkoodu ay taagan yihiin intaasan anigu ku soo gabagabaynayaa siyaasad u geli maayo xilli adag baa lagu jiraa waxa weeye nabadgelyada waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim beeldaajee halkan bari wax badan baa ka jira salaadiin kaa soo horeysay oo waaweyne waa joogaan annagu diyaar waxaan u nahay annagoo ka nimi ilaa iyo jigjiga ilaa somalilan ilaa soomaaliya ilaa nfd intaa laisaga yimi waxaan ballan kaaga qaadaynaa wixii aad nooga soo baahato iyo wixii talaa inaanu kula garabstoogno oo diyaar kula noqonno ayaanu baan kaaga ballan qaadaynaa hawshan waa in la galaa waxa weeye diyaar baan ku nahay habeen iyo maalin soo dhaaa markaa tirada waanu imaanaynaa midna waan ku darayaa beeldaajee adigiyo waqtigaaga laascabad baan kugu maxsuumay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh